doorashada maamulka Hirshabeelle ayaa sheegay in xilliga doorashada madaxtinimo ee maamulkaasi ay dib u dhacday iyadoo magaalada Jowharna ah halka lagu qabanayo doorashadan ay uu ka socdo shirar siyaasadeed oo looga hadlayo doorashada dhanka kalena dadka qaar ee ku nool magaalada Jowhar ayaa aragtiyo kala gidisan ka bixiyay doorashada iyo waxa laga filan karo caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaana maalmo kooban kadib ay marti gelinaysaa doorashada madaxweynaha dowlad goboleedkani waxaana magaalada xilligan bal laga dareemaya u diyaar garowga doorashada madaxtinimada dowlad goboleedkani Hirshabeelle waxaa ku soo qulqulaya magaalada murashaxiin iyagu doonaya inay qabtaan xilka ugu sareeya dowlad goboleedkani waxaana wadooyinka waaweyn ee dhexmara magaalada lagu xardhay boorar ay ku sawiran yihiin murashaxiinta doonaya inay qabtaan xilka ugu sareeya dowlad goboleedka Hirshabeelle ilaa iyo 7 musharax ayaa isdiiwaan geliyey sida guddida doorashadu ay sheegeen waxaana murashaxiintaasi ay yihiin kuwa doonaya in isbeddel muuqda ay ku sameeyaan dowlad goboleedkan Hirshabeelle qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Jow oo aanu la dhex qaadnay mikrofoonka ayaa waxa ay soo dhaweeyeen doorashada madaxtinimada dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaana ay baaq u dirayaan xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle taasoo ah in ay u fiirsadaan qofka ay ku aaminayaan xilka madaxtinimo ee dowlad goboleedkan Hirshabeelle maadaama madaxweynihii hore ee dowlad goboleedkani Cali Cabdullaahi Cusubleh muddo 6 bilood gudaheeda ay xilka qaadis kaga sameeyeen xildhibaanada Hirshabeelle kana codsan lahaa anba hawada marin lahaa xildhibaanada sharafta leh in ay doortaan ruux oo samata bixi kara Hirshabeelle maadaama ay Hirshabeelle dib u dhacday ay ka dambeyso maamul goboleedyada kale marka yaan lagu dooranina dhihi lahaa qofka macnaha nin jeclaysi ha lagu doorto shaqadiisa iyo macnaha kamid ee uu qaweenka degmada Jowhar waxaan leahay xildhibaanyada sharafkan oon ka codsanaynaa inay ummadda u dooraan ku samata bixi kara dhibaatada maanta dalka haysata Jowhar waxay aheeday Jidda ama Jowhar maantana siday ku sugan tahay ilaahay baa ka warqaba fatahaadda faraha badan oo wabigii iska bacaadoobay xoolihii oo kale ahaaya beerihii oo cayayaan ka dhamayhaayo waxaan leeyahay ummaddaas ninka samata baxaya u doora xildhibaanyada soomaaliyeed oo Hirshabeelle waxaan ugu baaqaa ummadda inay nin samata waa nabadoon maxamuud xasan xadane waxaan salaamayaa xildhibaanada sharafta leh Hirshabeelle musharaxiintu waa badan yihiin wixii horeeyay dhicinayaan la isku gaban dadweynuhu waa idiga codsana abaarta dhacday kala taga